علي وردو هو الوحن ربا إن إن ير أو باقراون أكاس يو حالة قود هان جوبلان يو دور شوي كلفل يو يو أرسل معارض كا أرسل دون مدانع أحمد محمد السلام مدحوينها حدا جوبلان جوبلان سيد الله بسي وحي قبطي لو دور شو الدستوري دور شدي دور شد الدنباء لو كن سغال تون كي لستورتي وحي دعوي أغوست 2019 adduu ilaahay ku roon yahay waxaanu ku eegtaa August 2023 waxaan qorsheynaynaa sanadkan gudhiisa bilaha koowaad iyo labaad ee lagu soo wajahan in la qabto ama la isku diyaariyo doorashada baarlamaaniga iyo tan madaxtinimada intaba waa maasan tahay doorashadaas yaa ku mideysan Yaasir Raali ka ah Jubbaland Axmed Madowba ka talay Axmed Saad oo tahay deewaan madaxweynaha Jubbaland ee hadda jira madaxweynuhu waa madaxweyne qaanuni ah oo doorashada uu ku yimid waxa ay doorasho ay soo doorteen baarlamaanka baarlamaankuna ay soo xuleen dadkii lahaa muddo la siiyay muddadiisina waa dhamaad waxa lagu mideysan yahay in Axmed xilligiisa marka la gaaro oo aan waxba aysan naga xigin la isugu yeero dhaqankii deegaanka lahaa la magacaabo guddigii doorashada oo ay madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu magacaabo kala nasashada dadka ma aragtay marka ay doonayeen inay la tartamaan wixii inta ka dambeeyay in doorasho la galo way doorashadii waxaan ogeyn ugu dambeeyay hadda Axmed uu ka soo baxay Faisalo muran badan baa hareereeyay siyaasiyiin fara badan oo isku soo taagay xilkaasna waa ay ka gadoodeen oo musharaxnimadii dib ayay ugu laabteen muran fara badan aa dhacay sida xilibanada ay ku yimaadeen yaa dhaliil fara badan ka jirtay hadda waxaad leedahay doorasho qaanuni ah oo xilibanada Jubbaland ay soo doorteen Axmed ayuu markaa ku joogaa dad fara badan oo ka aragti duwanna waa ay jirtaa oo dhaliisha soo jeedinaya sidee arintaa ku suurtageli kartaa doorashada soo socota in xilibaano dastuuri ah dadka shacabka ay soo doortaan qabaa'ilka sida hadda doorashada deegaanada kaleba ay ka dhacdo kadibna xilibaanada ay hogaamiyaha Jubbaland cusub ee Axmed Badali lahaa ay soo doortaan sidee macquul kugula noqonaysaa adigoo dib u raacaya doorashadii lasoo dhaafay doorashadii lasoo dhaafay 2019 waxay u tahay cashar dhammaan siyaasiyiinta iyo bulshoweynta reer Jubbaland Axmed laftigiisuna waa madaxweynihii lagu doortay doorashada khilaaf ku hareeyay waxaan jeclahay dhibaatooyin badan oo kasoo gaaray aqoonsi la'aan weyn oo arrintaas ka dhacday darteed inaysan macquul marnaba u noqonaynin khilaaf dambe inay Jubbaland gasho maamulka Jubbaland hadda jirana waa arag ka yahay arrimaha khilaafaadka ka yimaada doorashooyinka isku dhaca ma aragtay arrimaha siyaasadda annaga mas-uuliyadeeda tahay inaanu ka shaqeyno in la helo baar gudiyo dastuur gudiyo doorasho oo hufan ay beeluhuna ay si madax banaan u xushaan xilibanada iyaga soo dooranaya iyagu ay soo dooranayaan oo dooranaya madaxweynaha marka mas-uuliyaddan doorashadu waa mid u dhaxaysa dhammaan dadka qaybaha kala duwan ee doorashada daneynaya isku meel bayna aadi doontaa insha Allah mar kale aan kugu celiyo ma u muuqanaysaa saansaanta Axmed Raali inuu ka yahay doorasho nidaam ah oo dastuurka uu qabo xilibanadana si madax banaan ay ku soo baxaan in Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ay ka dhacdo Axmed iyo maamulka hadda jooga in ay raali ka yihiin ma malaysanaysaa raali ahaanshaha Axmed iyo maamulka jooga wax macna ah hadda ku jira ma leh dhammaan dadka reer Jubbaland waxa u dhaxeeya oo kaliya dastuur ay ku heshiiyeen dastuurka lagu heshiiyey ayaa dadka hagaya oo shaqada wadaya inay raali ahaadaan mise raali ahaan wax macna ah noogu jira annaga ma leh xilliga doorashada waa la joogaa waan iska xaadirinaynaa magaalada Kismaayo shaqadana waa la wada qabanayaa waxaan rabaa yay tahay cidda aad ku kalsoontihiin ee hadda doorashada ee aad ka hadashay in ay Kismaayo iyo Jubbaland ka qabatay yay tahay cidda qabanaysa soo maamulka hadda jooga ma hor kacayo guddigii ma magacaabayo xildhibaanadii raali ahaanshiisku ma soo baxayaan well aan kugu laabtaa arrintaas maamulku xaq buu leeyahay guddiyada doorashada guddi hufan oo nadiif ah oo aan eex iyo qabyaalad iyo musuq lagu filayn inuu soo magacaabo sharciyadaana siinaysa dastuurka aanu wada aaminsannahay in lagu wada shaqeeyo waa arrinta koowaad arrinta labaad nin walba madaxweynuhu dhaarti dastuuri ayaa lagu dhaariyay doorashadiisii kadib dhaarti dastuurigeeda u dhaarsanaa ayaan annaguna aanu maaragtay dhinaca kulahayna wixii intaa ka dambeeya waxa weeye dee laysu sugi mariyo Kismaayo waa la wada tegayaa waxaana soo jeedinaynaa in dadku ay beeluhu ay maaragtay xulashadooda dib ugu laabtaan
عدي مثل هذا الصوح عشان مدحونه وأرنت أصبح برشر كسارة إنه إنه مارك في شغلها وقفته جديد الصوم قعاو يولد فدرال كان حرير كأرنت أسوله وداقينه وياي وقت جه هذا كذي من مدة قاد بأكو بنتهاي رجعت قاد قبطان كورن إن أي هذا نظام كأت شيء سعيد عضو ما رجعوا ناكسن ما كقبطان إن أحمد دستور كاسين أيه مدحون أحمد مدوب إن وجدي جا صار لسه وصام قعاو وجدي جن أي شقده قبصان رجعت قاد قبطان بقول كي بوا أنت رشاد عن قبلنا نهار تدي بين عالم كوا وأول شقية لكن نظام كوا شقية جد أحمد صوم عابي وحليه وحيلنا يا واتشبات يمسؤولي لي يلنا يا مسؤولي لها صوم بكو إجينا أنا وهذيك بحنا وحوي دبنا ككيستاجنا هذي مسؤولي هو جونا يا ندي مسؤولي دا لقطة كون حيسة إذا نسيجار وما استعمال كرتو بيلها أنا ولوتشي دا دي سهولة الصومالية نوا أركها أنا ونوين شوقنا oo ka aragti doon oo maartay nidaamkii kor joogteenina oo doonayna inaan tartanka galno marka dad isu yimaado waxa maamulo dastuur iyo sharci gudiga hadii la soo magacaabo hadii dad background-koodu khaldan yahay ku jiraan waa diidayna waxa leena waa in dadkan la soo bedelaa hadii laakiin dadka lagu qanco waxa yeelanay xeerar iyo qawaaniin qawaaniintaasan ku wada dhaqmayna waa qaanuunka ixtiraam weedana isagana lama ixtiraamayo waxa weey kalsoonida laga laabanaya waa yahay مددرو احمد سو مامولاي فيصل او جوبلان دلك دغالا كسودا فيصل متان سيده اد هدا كوور هيسو ديغانده جوبلان انكستو هدا سي رسمي او سن او بلابنين ريغدو سياسيين تيدو waxay raadeen dagaalan qaadeena oo madaxweynihii dawladdi dhaxan la safan isku soo duub hadalhayn waxa jirtay shir magaalada muqdisho ku soo gabagabobay in maamulada maamul goboleedyada dhisan ee dawladda dhexe waxa la isku afgartay in dalka dagaal uu ka socdo inta shabaab dagaalkoodu ka socdana muddo kordhin loo sameeyo maamulada dalka ka jira miyaad ku qancaysan siyaasiyinta Jubaland hadii aad tihiin in sanad iyo laba loogu daro Axmed Madobe si dagaalka al shabaab meel looga soo haro kaaga daran Jubaland kuma ba sii jirto oo magaalada madaxdeedii iyo gobolan baa maqan haye Faisal aan kugu laabta Cali oo dawladda federaalka ah mas'uuliyad ay leedahay loo doortay mandate-kedu waa 4 sano aan maamuladana walaalba doorashada xilliga dhacday wax iska galay ma jirto oo dastuurada maamul goboleedadu muwaafaqsan dastuurka federaalka ah ilaa dastuurada la harmonize gareeyana madaxweynuhu mas'uuliyad uu isagu wax ku yeeriyo ma yeelan karo waa arinta koowaad arinta labaad aad ka shaqaysay arinta gada ah gada waa gobol ka tirsan maamulka Jubaland reer gada waa dad reer Jubaland ah arinta markaan ku sii cadeeyo maamulka gedo asagu ma oran karo dagaal baan ku qaadaynaa shabaab aysan coordinate gareynayn Jubaland ee madaxweynaha siiya Axmed Maxamed Salaam anaga waxaan doonaynaa gedo Jubada dhexe iyo Jubada hoose dadka u dhashay ee reer Jubaland inaan marka hore sharciyada ixtiraamno si aan sharciyad wax uga helno waxaan doonaynaa inaan nidaamka jooga aanu bedelno waxaan ku bedelaynaa hab sharci ah laakiin asagu oo shaqadii haya aan ku dhamay asagu shaqadii gacanta ku haya ma doonayno inaan duc faruurno oo dhinacyada ka galno dagaalka shabaab lagula jiro maamul kasta waxaa hoggaan u ah taliyayaasha ciidamada iyo xafiiska madaxweyne ayagaan ku ixtiraamayna shaqada inay wadaan wixii annaga nalo ka baahna si gaar ah waa kala shaqeynayna laakiin haddii midaas aan kugu daro gado marka aad leedahay dagaal iyo shabaab lagu qaado aysan marka Jubaland madaxweyne Axmed nidaamka hadda jira aysan hoggaaminaynin ma sameyn karaan saddex sano iyo jajab gado maamulka Axmed Maxamed Islaam ma hoostageynin oo gudoomiyihii ee maamulkii halka ka jira ayaga ayaa nidaamkooda wata miyeen aan ahayn fasax aan ku saxo arintaas gado waxay qabtaa tabasho siyaasiinta gado aanu ma kala qaadaya ama kismaayaha joogo ama garbahaaraha joogo waa niman reer Jubaland oo deegaanadooda jooga nidaamka jooga ee maamulka garbahaaraha ee caasimadu ah gobolka gado tabashay sheegtay inay qabaan tabashadana wada hadal baa lagu xalin karaa ayaa in la isu tago saddex sano iyo bar tabashada wada hadal lagu xalin kari waayey Faisal hadda la xalinayo maxay tahay waxaad ogtahay cadeyn inaadna aad u haysaa gobolka gado inuu rahan ugu jiray oo ku gorgortamayay madaxweynihii hore maamulkii hore ayaa madaxweynihii hore dhihin oo ahayd laba deegaan doorasho khilaafaad aad u weyn ayaan arintaas ka dhacay sidaas darteed maamulkii dawladda dhexe ee federaalka ayaa maamulka gado ka wareejiyay dawladda Jubaland wariyada maamulka Jubaland ee dawladda federaalka ay kuma soo celin ee madaxweyne Xasan hoggaanka u yahay maamulkiisi iyo mataqaana dawladnimadiisi arintaas madaxweynaha anuu de Axmed Maxamed Salaam mana matalo aragti ahaan nabad iswaafaqsan ma nihin
لكن waxa qaba halka umada reer Jubaland inuu ku jiro gacmaha dadka reer Jubaland gobolka gedo masiirkiisa halkiisa wuxuu yaalaa magaalada Kismaayo way waxaan u baahan waxaan loo baahan yahay in ay wada hadalka iyo khilaafaadka jira lagu xaliyo wada hadal waaga gobolka gedo waan u tagi doonaa qaybaha dambe laakiin waxaan rabaa aan ku noqdo madaxweyne Ahmed doorashadii 19kii dhacday ee dhawaan sida hadda aad ka dhawaajisay muran farabadan hareereeyay waa tii musharaxiintii qayb ka mid ah ay baxeen ugu dambeyn doorashadii markay dhacday Faisal oo Nairobi la fariistay Ahmed Islaam iyo saddex nin kale oo musharaxiin ahaa heshiiska qayb ka mid ah waxaa ka mid ahayd in Ahmed Taamkan loo ogolaado in uu hoggaamiyo Jubaland doorashadiina sax ay ku noqoto laakiin doorashadan baa isku soo sharaxin ma qabtaa hadda aragtidaas Ahmed inuusan musharax Jubaland noqon karin aan ku fiiriyo dhinaca dastuurka horta dee ogolaasho la'aan meeshan ma yeelan saddexda nin oo diidanaa barnaamijka mucaarad registered ah oo tartamay bay ay tartan isku dayay bay ahaayeen taa markaan kasoo tagno madaxweynaha waxa dastuurku u ogol yahay laba taam oo kaliya labada sistaam iyo dheeraad waa dhameystay Ahmed wax door ah uma furna inuu tartamo ama isu diyaariyo tartan hadda maxaa dhici kara haddii doorashadan waqtigeeda uu kordho sanad iyo muddo kale lagu daro talaabada aad qaadaysaan maxay tahay Faisal talaabada aan qaadayna waa cadahay annaga madaxweynuhu wuxuu madaxweynuhu loo yahay oo ku ixtiraaman yahay oo ku sharfan yahay muddadii dastuuriga ahayd haddii uu intaa madaxweynuhu dhaafo madaxweynuhu waa shaqsi caadi oo Faisal lamida magaalada Kismaayo waa la isugu tegayaa iyo maamul sidoo loo dhisan lahaa baana loo baahan yahay waaye aan ku laabto gobolka gado siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan iyo senator Fartaag iyo siyaasiyiin kala tagay wada hadal la fureen iyaga oo gacmaha ishaystana waa ay soo muuqdeen gudoomiyaha gobolka gado iyo afayeenkiisi iyo siyaasiyiintii kale ee gobolka gado haddii ay midoobaan gobolka gado deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin aan dagaal ku qaadayna dowladda dhaxan ugu gacansiinaysa oo Shabaab dhawaan waxa ay dileen taliyihii nabad sugidda ee gobolka gado Bakaal Kooke oo doolo iyo luuq inta u dhaxeysa lagu dilay Shabaab aan iska dhicinayna haddii ay yiraahdaan ma waxa la leeyahay wada hadalka gado iyo Kismaayo u dhaxeeya horta hal la dhameeyo mise dagaalka horeynaya Faisal sida aragtidaada aan ku sheego in ay siyaasiyiinta waaweyn oo miisaan kale oo senatorku ugu horeeyo ay tagaan gobolka gado oo gacmaha la isqabsado waa guul aad u weyn waana sharaf dadka reer gado u soo hoyatay khilaafku macno ma sameeyo laakiin wadajirka ayaa horumar lagu gaaraa arrintaa waa arrin la soo dhaweynayo anigu shaqsi ahaanna waan soo dhaweynayaa arrinta kale oo ah in Shabaab lala diriro gado iyadoon dowlad la jirin Cabdirashiid Janan uu joogo ayaa Shabaab iska xoreeya oo toddobada degmo la isu mariyay waa arrin wanaagsan in ay deegaankooda xoreystaan oo ay ka shaqeeyaan horumarinta arrinta loo baahan yahay dagaalka guud ee nationalka ee lagu qaaday nimankan odayaasha ah ee Shabaab waxa uu u baahan yahay strategy waxa uu u baahan yahay operations waxa uu u baahan yahay in qabaailada laftigooda la kala ilaaliyo oo conflict badan baa jira sidaa darteed arrinta ugu muhiimsan waxa weeye haddii Shabaab dagaal mideysan lagu qaadayo waxaa hoggaanka ah dowladda Jubaland waxayna caawinaysaa dadka deegaanka si ay isaga xoreeyaan nimanka odayaasha waayahay Faisal dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa su-aal ah dadka siyaasadda falanqeeya gaar ahaan kuwa Jubaland oo adiga baad qayb ka tahay Jubaland dhowr iyo toban sano dhisan tahay ku dhawaad toban sano maamul goboleedyada kuwa ugu horreeyay qayb ka tahay marka laga reebo Puntland maamuladii ka dambeeyaa 1-2 ilaa 3 madaxweyne soo maray Kismaayo Jubaland Ahmed Maxamed Islaam maxaa kaliya ku ekey miyaanan lahayn qof kale oo hoggaamin kara sida aragtida arrintaasi waa dib u dhac weyn marka laga sheekeynayo horumarka dhanka Jubaland laakiin marka laga hadlayo Ahmed iyo teeramadiisa madaxtinimada Ahmed labada teeramo la doortay waxaa doortay dadka deegaanka fursad buuna u helay inuu hoggaamiyo waa ka xumay fursadda uu ka faa'iideysan waayey deegaanka horumarka ma jiro dib heshiisiin weyn oo siyaasadeed kama jirto Cabdullaahi Kuure xoreyn weyn oo deegaanka la sufray kama jirto waxyaabo badan oo dib u dhac deegaanka waa uu maray laakiin dee arrinta xusid badan waxa waaye Ahmed si dastuuriya ayuu u leeyahay laba taam dastuurka Jubaland in lagu doorto waana lagu doortay dhinaca kale markaan u dhigo waxaa la leeyahay deegaano fara badan Shabaab waa haystaan laakiin markii Jubada hoose iyo gada la yiraahdo maamulka Jubaland deegaano fara badan ee Al-Shabaab ka haystaan talaabo ma qaadin maamulka Ahmed Madobe ee Al-Shabaab lagula dirirayo arrintan maxaa dhaliyay
والله تلاعب مقادن ما أوران كرنا ودي أسكر مواطنين وغير جبلانا وكل ما نيا فرنسا كان عرقنا نظام كأسكري حقيقي وي دقال كالكو كسر عضو فيصل وجبلان كم إذا وجبلان كل دقال ما يسأل الشباب جبلان ميلها إسكور فديان ودن دقال كأو كتيرة أنا هو مقابو أرنت السياسة ده أرنت حرينت الدجانة ده إن لسرعيو أحمد ندام كيسو فديد ويدنعي بدون بونا كتشفا لكن أسكرت موادرين تا إرير جوبلان دي قوضو ينفتو دو واغو هورين إن الدقانة دو حريان سياسة حمو دانك إيدانك واجر تا ودوغو أغو هوري أرين تيسا لكن جوبلان مروول با أسكرت يدا إيا موادرين تيدا ودو جروح ديارو يهين لولكا كمغان إن حريستان إسن نبادان أي كتاقا أكوسو قبقبيو قيمي دنبا سوغارة فيصل متانو سياسيين تجوبلان كمي aragtida aaduna muddo dheer waad ka warqabtaa siyaasadda axmed inkastoo qayb ka mid ah dhaleelayso si kale markaan u dhinaahno deegaanada jubaland ee al shabaab ay ku sugan yihiin sababaha axmed maxamed islaam imaamulkiisa dagaalka u qaadilaya waxaa lagu tilmaamaa dadka qaarna ay yiraahdaan axmed hadii gobolada maqan qayb ka mid ah gaar ahaan jubada hoose ee bu'aal deegaanada qabaailka dega ayaa axmed ku soo jeesanaya sida hadda uu maamulayna jubaland raali kama noqon doonaan تال أجل جيد أحمد وحو دور بيدي إن دقال على الشباب إيسان كو قادن ديغان ندا جبادو هوسي قبائل كدقين الشباب إيد دول هايستان محادك قور علينا يسارك تدس هرد داني أحمد مدفاع يو أفيان نوم إيه دولدي سنة كوان بيدي وامد كوات مد اللباد قبائل لب على الدقين يكو كسماي الدقين يكو قرب هاري الدقين با وح أقول يوح ديدن مش مشرتو أبوك الدجن أو برشوين كي يجيبوا لهم كم إذا سان قفل بمثلات بكل يهاي قفل بنا الدجن كيس إنه تقول ربع سؤال شخص مركا حديد يرى مجامل كجرتو نظام كأحمد يسوي حما ملا ما في عنا لا ما فين كيس مصير كيس رماها بدا ورفع فين توكل إنه ويجي أديك فيصل متانا هان دجن نداس دجال هذا واحد لوجو قاعد لا يهاي مكوجل مو قطارين تا فكرة دادت كقارئ طبعا أنا أفكر هذا هو حيال مقتصر أحمد دقالك وقائد الله إيه إنه يتعي والدرور دنك عيدن كوها يسطح يهربي تعال الآن أصيحك أقوان وهكاك حالك جبلان محوك الجرى مدفر بضان على صهر فرنيا سياسيين تواكل التاقيهين شانت الصناعة مدحوين فرماج ودلك حكومة دي سأي جرتي دولة دي سأي جرتينا وعلك هلقونا هير وحالك غاريك اسماعيل مقدشة لسهود دولي وايو سياسيين فربضان كسمايل وحرو مقدشة قلود سياسيين كسودي جنن كان أقوه الرأي لقوه الرأي جبلان حال كيدو فيصل محوكو جرا قدام بين جبلان حال كيدو حوكو جرا إن دستورك اللي احترامه ودجيرك بلشادة اللي إلاليو نوضى اللي وضى الشرقية ورعلا للنقضو سيقارة ملاحة مانتو جوكتا وغانكو يهي مدحوين أحمد يهي محمد سيد يونيك اللي الشعب ديو قدوميها بارلمانكا انت ووحا أفران إنه دولة نمضى جبلان ويكوسو الشرقية aysan gacmahooda ku dhamaan ay ku wareejiyaan mas'uuliyadda cidii dadku u doorto iyaguna ay u diyaar garoobaan sidii ay facilitation ugu sameyn lahaayeen adeegyada dowliga looga baahan yahay oo ah in laga wada hadlo guddiga doorashooyin oo hufan in la sameeyo dhaqanka in la ballamiyo loo yeero dad baarlamaanka in la kala diro oo la yiraahdo beelihiina sigdadiina u doonta intaasun baa xal ku jira فيصل محمد متان أو كميدا سياسيين تا كأركتيد دوان أحمد محمد إسلام مذوب يكون سوغن قرو جب وبطلان أو حالة قود جبلان دقال لدي يدور الشدي مركا الله فيلا يوئن دوان هلكا يكرد عضو أما با سياسيين تسيلا أي فيليان وقتي أحمد مذوب وقب قبية دور الشن الربو إن مركا أي جبلان كرد عضو إسلام مركا أنا تيرم كي لبدا أها دستور كوستينا يا أحمد مذوب هلكا وكو إيجي هاي ودن بأسو شرحي كرين فيصل أقوم هاد علينا يا صاحب وما سنتي علي ولا الأب وما سنتي السلام عليكم